kulanti wanaagsan halkan waa Grad TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn culimada Soomaaliland oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi kadib dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Sool iyo ciidamada SSC oo guul ka sheegtay dagaal ka dhacay duuladka magaalada Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah ugu yaray taliyaasha iyo saraakiisha oo gaaminaysa wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka Al-Shabaab hadaba maxaa looga hadlayaa kulankan Kenya oo ka dalbatay dawladda Soomaaliya in si hoose ay ku xalliyaan labada dowladood muranka ku aadanaa dacwada badda ee ay xukuntay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ shiray ka maqnaad Puntland una dhaxay dawladda federaalka ee maamul goboladeeda oo lagu soo gabangabeeyay magaalada Muqdisho waxyaabaha shirkan sida goonida adeerada lagu saaray iyo natiijada ka soo baxday ayaan idin soo gudbin doonaa dibaddana waxaa ugu weyn Hamas oo war culus ka soo saartay dagaalka ay ka wajahayaan Israa'il qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warkii booweena hadii laga helo marka leh kulanti wanaagsan waa 8 bisha 12aad ee November 2023 qodobadaas aynu kor ku soo xusnay oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa daawade in hadii lagu joogo waqtiga salaada in aad soo gudato waajibaadka la dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay culimada Soomaaliland ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi kadib dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Sool kuwaasi oo qasaare xoogan uu ka dhashay xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in culimada madaxweynaha Muuse Biixi ay u soo jeedeen in la joojiyo duulaanka Soomaaliland ay qaadayso waxaana sidoo kale ay ka soo horjeesteen daadinta dhiigga bini'aadamka culimada oo ah kuwa ugu waaweyn ee ku sugan Soomaaliland oo tiradooda ay ka badan tahay ilaa 40 xubnood ayaana loo xaqiijiyay in kulan soconayay muddo ka badan 2 saacadood ay la qaateen madaxweyne Muuse Biixi iyagoo ka waaninaya duulaanka ciidamada Soomaaliland ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Sool madaxweyne Biixi ayaa la sheegay ugu dambeyntii in culimadu uu ku qanciyay in maamulkiisu uusan qaadeynin wax duulaan ah balse hadii ciidamada la soo gardaraysto ay jawaab bixin doonaan shirkan oo markii hore meel adag la isla gaaray culimo badan ayaa iskaga baxay shirka kadib markii ay ka caroodeen go'aanno u qaatay madaxweyne Biixi balse mar dambe madaxweynaha Soomaaliland ayaa aqbalay soo jeedinta culimada uga timid ee ku aadan in wax duulaan ah ciidamadiisu aysan qaadin shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliland ay diyaarisay duulaan ay doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay qorsheynayso in marka la weeraro culus ay ku qaado isla markaana ay jebiso difaaca ciidamada SSC oo hadda loo aqoonsaday maamul madax banaan 7-20 bishan aynu ku guda jirnaa November ayaa qorshe u yahay Soomaaliland inta barbar ay u soo xirto in ka badan 6,000 oo askari oo ay si goona u diyaarisay lana sheegay in qorshahoodu u yahay in weerar xoogan ay ku qaadaan deegaanada gobolka Sool waxa su'aal ay ka taagan tahay madaxweynuhu ma qaadan doonaa talooyinka culimada uu soo jeediyeen oo ma ka joogi doonaa in ciidamada uu diyaariyay hubka culus uu ku weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mise waxa uu ku dhaqaaqi doonaa arinta laga waaniyay ee ku aadan daadinta dhiigga bini'aadamka xaalka wuxuu yahay mid aad u kacsan waxa labada dhinacbaana ay sameynayaan diyaar garow ku aadan duulaanka culus Soomaaliland ayaa ciidamo fara badan iyo hub diyaarsatay halka SSC dhankooda ay diyaariyaan ciidamo difaac adag u noqon kara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana ay ka warhayaan xoogaga qaatumo duulaanka Soomaaliland ay ku soo wajahan dhanka kale dagaal ka dhacay duuladka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa guulo waaweyn ka sheegtay SSC waxaana ay carabka ku dhufteen in gaadiid dagaal iyo hub ay uga qabsadeen ciidamada Soomaaliland qasaarana ay ku gaarsiyeen dhankeeda Soomaaliland ayaa sheegtay in duulaan gardarro lagu soo qaaday ciidamadeeda isla markaana iska caabiyaan weerar uga yimid ciidamada SSC waxaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hanjabtay in haddii tallaabooyinkan gardarrada ay sii socdaan ciidamadeedu jawaab degdeg ah ay bixin doonaan ayna weerar culus ku qaadi doonaan difaacyada ay ka soo duulayaan ciidamada maamulka qaatumo hoggaamiyaasha SSC waxaa carabka ay ku dhufteen in ay ku weerareen ciidamada Soomaaliland deegaanada ay ka soo duuli jireen ayna ka abaabulayaan weerar ay ku qaadaan degmooyin ka tirsan gobolka Sool oo Laascaanood ay ugu horeyso sida dhankooda ay warka u dhigaan si kastaba xaaladda gobolka Sool ayaa waxay tahay mid qasan waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay dib uga qarxaan dagaalo xoogan oo la mid ah kuwii hore u dhexmaray ciidamada militariga Soomaaliland iyo xoogaga SSC ee difaac u ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaybi hore warka ay daawanaysaan
madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada ee hoggaaminaya wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo in gabi ahaanba dalka laga sifeeyo. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu laba qodob kala hadlo taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha kulanka degdeg ah isugu yeeray, waxaana qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ka mid ah in waqti loo qabto soo gabagabaynta wajiga labaad ee howlgalada kooxda dalka looga saarayo, iyo in gebi ahaanba la bedelo istaraatiijiyadda dagaalka lagu wajahayo hadda oo la mid ah tii la adeegsaday wejigii koowaad ee howlgalada ka dhanka kooxda. Madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay qidad badan ka qaateen howlgalladii ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya, isla markaana ay xoga badan kala dhex baxeen istaraatiijiyadda dagaalku uu ku socdo iyo habka ay u howlgalayaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka dalbaday taliyaasha inay ka soo fakaraan hab kale oo lagu bedeli karo howlgallada hannaanka xilligan ay ku socdaan, isla markaana wejiga labaad uu ku noqon karo mid guuleysta oo miradhal ku soo dhammaada. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha u yeeray waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cali Jeyto Cusmaan hogaamiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira kooxda ay ka mid yihiin taliyaasha talisada ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka, iyo mas-uuliyiin kale oo arkin kaalin weyn ay ka qaadan karaan jihaynta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda. Sidoo kale waxaa kulan kala sheegay inay ka qaybgeli doonaan khubaro dhinaca ammaanka ah oo wax ka dejin doona istaraatiijiyadda dagaalka ee lagu wajahayo wejiga labaad, waxaana dooda adag laga yeelan doonaa habka ugu habboon ee kooxda looga saari karo deegaanada difaaca ugu adag ee xilligan ay ku hareen oo ay ka mid tahay koonfurta gobolka Mudug oo aag aad u dhib badan kooxdu hadda ay uga sugan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeeday in waqti loo qabto soo gabagabaynta wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda, si marka waqtigaasi la gaaro looga mira dhaliyo ama loo caddeeyo in wejiga koowaad fashil uu ku soo dhammaaday oo halkii la jooga la gaari waayey, dowladduna ay u qaaddo tillaabo kale oo weji kale lagu abaabulayo si kooxda dagaalkeeda loo soo gaabiyo. Madaxweynaha ayaa aaminsan in haddii uu iska furnaado wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda, taasi aysan qiimeyn badan ku samayn karin in yoolkii laga lahaa howlgallada socda la gaaray. Si kastaba, furimaha dagaalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabulo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana socda howlgallo qorshaysan oo la doonayo in lagu bartilmaameedsado kooxda si looga saaro difaacyada ay kaga suganayeen xilligan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ku hareereeyey deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u badan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwa militariga, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka, waxaana maleeshiyaadka kooxda ee halkaas ku sugan laga jiray dhammaan saadkii iyadoo macluul darane ay soo wajahday. Dhanka kale, waxaa ku agdhiban dadka shacabka ah ee ay xoogga halkaas ugu haystaan ayna ku gumaysanayaan oo ay ku amreen inaysan ka guuri karin deegaanada kooxda ee ku sugan tahay si ay gabaad uga dhigtaan duqeymaha kaga imaanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka iyo Turkiga oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee howlgalka kooxda dalka looga sifeynayo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ayaa cabasho isdaba jooga waxay u soo gudbisanayaan saraakiisha ciidamada dowladda, iyagoo dalbanaya in loo fasaxo raashinka iyo sidoo kale badeecooyinka kale ee halkaasi tagi jiray maadaama xaalado nololeed oo daran ay soo wajaheen. Dowladda federaalka ayaa wada qorshe culayska looga dulqaadaya shacabkaasi maadaama suurtagal aysan ahayn sida ay ku dhawaaqday dowladdu in wax gaadiid ah oo raashin amaba cuntooyin wadaha ay u gudbaan deegaanada kooxda ay ku sugan tahay, waxaana taas mid qasbaysa in la abaabulo howlgal degdeg ah oo kooxda looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug si nafis ay u helaan shacabka cunna qabataynta ay la saaran tahay aysan u ogolayn inay ka guuraan deegaanadaasi oo ay u baxsadaan deegaanada kale ee kooxda aysan ku sugnayn cunna qabataynta aysan saarnayn. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan ku saaraya saraakiisha ciidamada dowladda in ay isticmaalaan awood dheeri ah isla markaana ay soo gabagabeeyaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda si horumar loogu jeesto, sidoo kalena shacabka looga dulqaado
dhibaatooyinka badan ee maleeshiyaadka ay ku hayaan xilligan warka ay daawanaysan xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in dawladda Kenya ay dalab u soo dirtay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ka dalbanaysa in labada dawladood si hoose ay uga wada xaajoodaan xukunkii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ka riday doodii yimurankii ay gelisay biyaha Soomaaliya dawladda Kenya dacwada oo muddo dheer soo socotay kadib waxa maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku dhawaaqday in la kala xukumiyo labada dhinac waxaana inta ugu badan biyaha ay ku murmaysay lahaanshooda dawladda Kenya loo xukumiyo dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo qeyraad badan oo shidaal uu ku jiro ay ceegaagaan biyaha Kenya ay doonaysay in ay gacan maroqsiga ku qaadato xukunkaasi waxa xilligaas ka hor yimid dawladdi uu hoggaaminayay madaxweyne hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxaana ay ku gacan saartay jiritaankeeda iyadoo xitaa aysan ka qayb gelin xukunka dhicitaankiisa iyo dhageysiga dacwada ugu dambeysay dawladda Kenya waxaana xilligaas ay tilmaantay in maxkamadda cadaaladda adduunku ay uga hiilinayso dawladda federaalka Soomaaliya xilli dawladdi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaal badan ay ku bixisay dhankeeda in ay dawladda Soomaaliya cadeymaheeda oo dhameystiran maxkamadda geyso laguna guuleystay ugu dambeyn in maxkamadda ay ku qanacdo cadeymaha iyo doodaha qareenadii matalayay dawladda federaalka Soomaaliya ay geeyeen heeg ugu dambeyntiina loo xukumay inta badan biyihii muranka ay gelisay Kenya kadib xukunkaasi maxkamadda waxaa sii kala fogaaday labada dawladood ee Kenya iyo Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dawladdiisii ayaana dagaal toos ah oo mararka qaar kood gacanta la iskula tagay waxay la gashay dawladda Kenya ee xilligaasi jirtay ee Uhuru Kenyatta uu hoggaaminayay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku soo dhawaaday labada dawladood iyadoo kulankii ugu horeeyay ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta madaxweyne hore ee waddankaasi lagu gorfeeyay wanaajinta xiriirka labada dawladood waxaana dib loo soo celiyay adeegyo hore loo joojiyay oo ay ka mid ahayd duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya iyo qaadka oo ah ganacsiga ugu weyn ee Kenya ay ka bayac mushtarto oo dalka uu ka xanibay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase yeeshee dib uu u fasaxay madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale labada dawladood waxa aad ay isku soo dhawaadeen markii la doortay William Ruto madaxweynaha waddanka Kenya isaga oo kulamo la qaatay madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana muddo dheer waji siyaasadeed uu ka sameysanayay filo Soomaaliya William Ruto si ugu dambeyntu u soo daadego qorshihiisa rasmiga ah ee ku aadan arrinta xukunkii maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa hadda soo baxay xog sheegaya in dawladda Kenya ay hor dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labada dawladood wada xaajood hoose ay ka galaan sidii dacwadda la xukumay dib loogu laaban lahaa isla markaana haab xeer jajab ah labada dhinac ay ugu kala qaadan lahaayeen biyaha muranka ay gelisay dawladda Kenya madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrintaas uu ku gacan sayray uuna si cad ugu sheegay dawladda Kenya marnaba dawladdiisu inaysan aqbali doonin in taaka ka mid ah biyaha Soomaaliyeed oo la xukumiyay dib loogu laabto ayna labada dhinac ka wada xaajoodaan oo Kenya loo gacan geliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu horey u soo bilaabay arrinta dacwada badda Soomaaliya ee Kenya ay ku doodaysay inay leedahay ayaa si cad la sheegay William Ruto inuu ugu sheegay in marnaba Soomaaliya aysan ka tanaasulaynin qayb ka mid ah dhulkeeda iyo baddeeda intaba hase yeeshee ay ka wada xaajoon karaan wixii kale ee dana siyaasadeed ku teedsan marnaba se aysan diyaar u ahayn dawladda Soomaaliya inay kala hadasho dawladda Kenya arrinta muranka badda iyo dacwad hore loo xukumay soo noolaynteeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyay in go'aanku uu yahay kii ay qaadatay maxkamadda cadaaladda adduunka wixii raacfaan ay ka qabtay dawladda Kenya ay tahay inay dib ugu laabato maxkamadda hase yeeshee marnaba suurtagal aysan ahayn in Soomaaliya baddeeda loo xukumiyay ay dib ugu laabato isla markaana si kastoo ay ahaato ay baddeeda ku adkaysan doonto sida ay u ilaashan lahayd dhanka kale waxaa dawladda Soomaaliya ay wadaa qorshe lagu dhisayo ciidamada badda oo si weyn loo tayeenayo si ugu yaraan ay difaac ugu noqdaan biyaha muranka ee gelisay dawladda Kenya dawladda caalamka ayaa hadda ilaaliya biyaha Soomaaliya waxaana ay yihiin kuwa ka gurta badda qeyraadka ceegaaga ee dahan ee bulshada Soomaaliyeed aysan ka faa'iideysan sidoo kale waxay ku hayaan nabaad guurin iyo in qashinka ay ku soo fogaayaan baddeena taasi waxaa looga maarmi karaa sida dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsantahay in la helo ciidamo badda oo tababar sare leh waxaa tababar ku maqan ciidamo Eritrea jira oo dawladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay in loo tababaro inay noqdaan ciidamada badda qayb ahaan ayaa dalka lagu soo celiyay siyaasadeed waxaa jira qaybo kale
danka kale waxa dawladda qorsheynaysa inay qaadato ciidamo badan oo loo tababarayo ilaalinta biyaha Soomaaliya si ay difaac adag ugu noqdaan dalka. Si kastaba Kenya ayaa dhinacyo badan ka soo galeysa Soomaaliya si dib loogu laabto arrinta dacwada badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukumisay. Waxaa sidoo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku taagan tahay mowqifkii hore uga qaadatay biyaha si ahaa in marnaba laga tanaasulinta ka kamida biyaha Soomaaliyeed, iyadoo dawladdu aysan marnaba ku dhiirri karin in arrintaasi ogolaato sababo la xiriira kacdoon shacab oo laga cabsi qabo. Weli warka Gratif ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay shir ay ka maqneen dawlad goboleedka Puntland kaasoo u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyay socday ayaa waxa yeeshay wasiirada kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Shirka oo ahaa mid wada tasha ayaa sidoo kale waxaa lagu dhisay golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga sida lagu sheegay warmurtiyeed shirkan gabagabadiisa ka soo baxay. Qoraalka shirkan laga soo saaray nuqulo ka mid ah ayaa lagu yiri goluhu waxuu isla qaatay in dowlad goboleed walba uu soo magacaabo xubin ka mid noqon doonta kooxda xoghaynta golaha muddo 15 cisho ah, waxaana lagu ballamay in kulanka xiga ee goluhu uu dhici doono bisha Januari sanada 2024 iyadoo shirkaasi lagu soo bandhigi doono xeerarka iyo habraacyada golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. Goluhu waxuu isla qaatay in la xaqiijiyo dhaqangelinta isku xirka ka wada tashiga waajibaadka lagu sheegay sharciga kalluumeysiga, gaar ahaan arrimaha la xiriira wada shaqayn maamul, macluumaad, cilmi baaris iyo ilaalinta deegaanka kalluumeysiga iyo noolaha biyaha iyo deegaanka intaba. Shirka muddada uu socday waxaa si weyn looga dooday khayraadka badda iyo xaalufinta ay ku hayaan dalalka shisheeye, waxaana la isla soo qaatay in dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadu si dhow ay iskaga kaashadaan sidii loo heli lahaa cid ugu yaraan ilaalo goona u sii noqota biyaha Soomaaliya inta ciidamo awood leh Soomaaliya ay ka helayso. Waxaa sidoo kale la isla gorfeeyey in xiriir dhow iyo wada tashiyo lala yeesho dawladaha caalamka ee horumarka ka sameeya nidaamka kalluumeysiga iyo sidoo kale horumarinta khayraadka badda. Waxaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay shirka goluhu wuxuu isla qaatay in safar cilmi kororsi ah oo la xiriira maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga loo aado Indonesia iyo Tanzania, wadamada haysta nidaamka federaalka ee horumarka ka sameeya kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga khayraadka badda iyo maareyntiisa. Goluhu wuxuu farayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay si farsama uga shaqeeyaan howlaha la xiriira mashruuca badmaal, waxaana la farayaa sidoo kale inay kaalin weyn ka qaataan shaqada xubnaha la soo dhisi doono. Si kastaba, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka badda ku jira. Waxaase shirkan ka maqan dawlad goboleedka Puntland oo aan soo xaadirin shirarka ugu dambeeya ay yeeshaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada sababo la xiriira gadood siyaasadeed oo ay ku maqan yihiin. Waxaana horey Puntland ay ugu dhawaaqeen in marnaba aan lagu matelin shirarka golaha wadatashiga qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe wasiiradooda ay yeelanayaan, iyagu caddeeyey in ay ka madax bannaan yihiin dawladda dhexe oo ay u dhaqmi doonaan si lamida dawlad madax bannaan. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa ganafka ku dhuftay qorshaha ay waddo Israa'iil ee ah in meesha laga saaro ururkooda marka ay timaado xukunka Falastiin xilli duqeymo weli Yuhuudda ay ku waddo marinka qasa. Xamaas ayaa si gaar ah qorshahan ugu eedeysay Mareykanka oo ay sheegeen in uu horey ugu soo fashilmay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Mareykanka oo ku fashilmay Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya hadda waxay rabaan in ay dib u habeyn ku sameeyaan qasa, ayuu yiri xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas oo diiday isku dayga lagu doonayo in kooxda looga saaro maamulka mustaqbalka qasa, isagoo ku nuuxnuuxsaday in isbeddel kasta uu yahay arrin gudaheeda Falastiin ay leedahay inay ka tashato. Israa'iil ayaa weerarka argoosiga ah ee ay ku xasuuqayso dadka ku nool marinka qasa sii kordhisay, waxaana weli ay ku garaacaysaa gantaallo xoogan gudaha marinkaasi. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday in marnaba aysan yeeli doonin inay ka baxaan gudaha Falastiin iyo qasa, toona
iyagoo carabka ku dhuftey in qorshaha dalalka reer galbeedka iyo Israa'il uu yahay in gabi ahaanba banaanka xukunka laga geeyo talada reer Falastiin loo gacan galiyo dowlad shisheeye oo iyagu ay u soo magacaabaan maamul si shakhsiga ay doonaan xukunka ay u saaraan siyaasada ay doonaanna ay ku maamulaan Israa'il dunida ayaa baaqay caalami ah ka soo saareysa dagaalka sii kordhaya ee ka socda Falastiin iyo weerarada ay wili Israa'il ku hayso waddankaasi waxaase u muuqatay in xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay ku adkeysanayso in gabi ahaanba la soo afjara Hamas haddii kale dagaalku uu sii socdo tan iyo inta ururkaasi gabi ahaanba iska dhiibayo guud ahaan tan ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya daawad haday tahay markii kugu horeysay channelka soo booqatay ugu soo biir subscribe dhaho seena share gara muuqaalkan tan iyo kulanti dambe maana Allah.